أسرى ومحابيستي ومحابيستي واتسو سعوتي إلا لغو تاقلا أهي ويلاش عاو هالك عن لغو حسين المعسنان ديانو وي أرسين فيليج بوساس ردوان باكا وذنمي أني قو حانو أركي مركي يجي هوري نمان أقويا أنا أكتي فضلك وحكا قبتي إيقا موذن داس دي توانك مي سادك حسطان قربان ما هي دلكي هداك حسطان هدين نوهين كحسين نوهين ماشي لك قوان معين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وأنا ونكسي دلنتي ببشرة كل جاب بري ولكن هلا برعوا بلاد ليه برنا يوم بردان محسة كبر بردان نوغب عفان بس شيء برواقه أدير تشينية تطبطن واحد هذا هذا كنا صقة جابي تحسر ما تتينا ندير راعية هذا كوا صقة جابينية بس هو حندي بلن قاضية مقال كأن سيدين يو إن أنا ندي قشر شرين ونسيو الدين دانو مركو مقال كنا ما هذا كدم في العلن كود اللي بنتهما سكستي حتى بحال قضب هل قضب يعني قاعد صنايا مقال كأن سيدين يو damaad eriyada weynad la dhigaysaa si qurux badan adeera jaan qaada sababtoo ah waxaan doonayaa in bartan aad idii faasiyo cirdi xumada ama sharaf xumada ku jirta dad badan qalbiyadooda ka buuxda si kastoo ay ahaataba bartan waxaan ugu la wadaagi doonaa gabadhii ugu cod karsanayd iyo doorashada Puntland ka socota gabadha waxa la sheegay inay huudo amuu walaashid inkasta isku cod eegiin balse hadana hadalladii ay ka tiri masraxiyadii iyo ururka ka on filay danay inuu kashar raxay madaxweyne ka yahay mustaqbal madaxweynana uu ka doonayo inuu yahay aan ka filayo ayay qodobadeysay bal qodobadeeda qaar kamida ay isla wadaagi doonaa iyo farin adag ay u dirtay ilma diyaano oo ay uga dhaaratay fartaba inaan isii doonin halka waxa ugu la wadaagi doonaa nin macnaa waxa ma qajiray ilaa ha iyo may hanaga wada yeersin nin la yado captain ayu sidoo kale bartan waxa ugu la wadaagi doonaa maxabiis la soo qabqabtay dagaalkii shalay ilaa saakadan aan idin hadlayo qayb kamida oo ka dhacay deegaanka laascaanood si kastaa to muqaalada aad bay u farabadan yiin bal hadal badan ma wadwadayne waxaan doonayaa siidaaya muqaalada muqaalkayno la garee kuna soo dhawow macnaha hal muqaal baan digay laawi waxaan digay laawi madaxweynaha Soomaaliland oo qudbadii xaray madaxtooyada kaga dhawaaqay hadal uu kaga hadlayay reer laascaanood iyo ragii macnaha ku baaqay dagaalka hadalna uu ka dhahay hadalka uu ka yiri ama hadalka uu ka dhahay muxuu yahay bal isagana bartan ugu la wadaagi doona marka ugu horeysa gabadhan aad ka aqliyada badan iyo doorashada Puntland ila daawada wiilasha caawa halkaan laga xusay ilmo Cismaan Diyaano we are same village boss Ridwan ba ka wadanimi aniga waxaan u arkay markaygii hore niman aqoonyahan active fadalka wax ka qabtay iga mudan inaa codkayga siiyo maanta laakiin no maana ilmo Diyaano aniga waxaan codkayga siiyo ayaan diyaar u ahaa niman aqoonlana waan biday haye cause of waa lagu yimid ka degba lagu yiri xilkan dawladnimadu waa law and order hadda law and order ka uu hoggaansamay weeyday in aad arsay rabtaa barriinta xisbi shaati u soo gelisayna cudigiga heshidaniga no way cause of labaatan ana hal qodob baan ku darsanayaa in idinka ilmaadeer ah oo isku qabiil ah macna qabiilka ma jeertayn isku ah labadiina isku tiin waa madaxweynaha danay iyo diyaane sideeba idinkiba amar kala qaadan la oo kala qaadan la hebel oo xilka ka dago hebel oo kore sideebaad macnaha qabiil kale ama laascaanood ay ugu soo biirtay ay wax idila qaybsan kartaa taaliftigooda ma is weydiin madnayn aniga qodobka ay ku dareen inta hadalkeeda haye waba fariidba haye laga rogli ayaa xira agaasimo ka taaxiradu ma aha ilmo hebel hebel magaceedu ma aha waa Puntland security force Puntland oo dambe u dhaxeysa ka deg hadii lagu yiri aad diiday seer rabtaa maanta bari inaa cod igaga heshid aniga anuu ma hoobi aan codkayga ku bedeshaa iyo in madaafiic la ii qaybiyo shalaal la ii qaybshee ma codkayga aan isku gubaa no way ma isku gubi karo ada reeyal aqliga aynu furno maskaxda aynu furno waa inaynu aqbalno dalkan waa guuray nidaamku uu guuray waa inaynu aqbalno waa hagaag hadaw mis weydiin mudan ni sharay taliye isagoo taliyanimadii laga qaaday la isma dhaamo inantii qodob kan ay ka hadashay way ku saxantahay baldani laftigiisu isagoo ah musharax oo Soomaaliya musharax ka ah kana mid ah dadkii codka ugu badan ku riday farmaajo ayaa isagoo madaxweyne ka ah Puntland ayuu musharaxna ka ah Muqdisho oo tan Muqdisho haduu madaxweynanimada ku guuleysan lahaa tan xaqo ka tagila tan wuxuu sii dhiibtay inuu isku halaynayo macnaheedu nin waliba ninkii soo dhiibtay in diyaano maadaabu sharaxan yahay waxa xilkii u haya booskii ha walaalkii baa u haya marka meeshan sharciba ma yaalo waa qof ma ku xil ka tagayo wuxuu xil kala doonayo wuxuu xilkii u hayay
ما داب وحل كسر رياه ودونيو وينو تيس كديكا وينو تا أما هكو قوليستا أما هكو قول درسنا تاو بريرا ميت لا بعندك الشلة يالي وياه ولو دق بريت ردو مدحونا بالله كن نقضه يا كي يالي ضار شق بع ما كديك حلك عندك ما ييريس بقى إله يبلدي كبرنا ساعات بواقلي بطلتي ستة كبرنا وفكيرة العقل يعقوب بركيه هذا بع هاي مايا يلو هنجو ذا ييرسين أنا يقول قدبين ولي هذا الكلمة الحين هك صيّري أنا يقول ولي قدبين محابيستي شلا إلى ظهر الدجال كيس سعودي محابيستي مقارنة لك صار دبي أنا يقول ولي قدبين وحصرنا بل نكين ذي رجيسنا هاي مايا يروح النجوى ذي يرسي مسبح وأنا قاعد كذا موسو على فريد ذا موسى قرسي أر موسو أر هنقول نقول دقون ين ناقة والله وضع لحن نيجي لقدرنا كبك عن المغرب شو المسبح يو دقون اللي قدرته هو نقوله نقل الله حار نقل الله أبو نقل الله أبو غير الله كسيو لا سعى يتقرق نوره نقل ما حنا قدر حقومي سه تريح واقف صد وادي الكورة يحد واقف صد واي نيجي شري ساوي هدلي إلى هاي نهاك هواتهم ما عندنا حيرة دقال بون نقضي شري هدول الكايمي قرر ما ترين النقضي وحيرة دقال النقضي mid labaad meesha taala bal hadalkana ila dhageystay isaga muqaalkan isaga jawaab isku filan isagu kana dhageystay diga jiri maay daas day toban ka may saad ka xustaan qurban maahe dalki hadaa ka xustaan hadiinan ooyin ku xisin ooyin soo sida amare tiriya magacyada magaalooyinka laga xusistay toban ka mayna barta saar soo dhigaya min mid baan u tiraneena haye meesha ka quraan maayine quraan maayine quraan maayine quraan maayine وعن معينه وعن معينه عين عرقابه بربرة برمة هرقيسة برعو أنا هاد بيوفر بدين أنا واحد هو لقبض حصة بركا سقو سقى جواب سقو قفلة الواحد دونه يا برتاح كارك ستصور وقرأت كا في قارب حي لهاي واحد نصنا يا وأساس لكن مو حن السنينين أي واحد شو جاي نختار بو شو سوا كراتو حد تجاي تذكر أو عها بو تري ada khaatirta en waxa weeye en horta waxa jirta fariin uu soo diray ama hawada loo soo mariyay oo madaxweynuhu soo mariyay bal barka waxa jiclaysan laha inaad la dhageysataan bal muqaarka waa kane ila dhageystay gaalka laas aanood ninkii bilaabay furihi albaabka lagu furay dagaalka ayuu hay laakiin ma hayo furihi dagaalka lagu xiri lahaa kaas gacanta Soomaaliya dib u jira hadalkaas ayuu ahaa furihii dagaalka wadahays laakiin anna furihii kala haya aha dagaalka lagu xidhay si kasta haataba wax jawaab laga ma arag er gradka balse walaalka doonaa duu ka soo jawaabo luu wuxuu kaga soo jawaabo en anigu wareegna hadaba dagaalkii xoogana ee shalay ka dhacay en 6 subaxnimo illa waxa la isla rafanayay en 12 duurnimo wixii taa ila 12 duurnimo ila 3 galabnimo la isla rafanayay si kasta taa dagaalkaas aad buu dheeraaday waxa halkii ciidamada oo laascanood galay oo qaar ka mid ah calanka Soomaaliland ay saaray barkii sawirada waxa halkii baabuur la kala gubay oo mid walba dhinaca kale uu leeyahayna gubiyana gubay baadaba si kasta ay haataba tirada maxaabiistan la daawada kuwaasina waa maxaabiisti waa maxaabiisti waa ka soo socotay ee waa tirada maxaabiisti qaar ka mid ah muqaal ka soo duubeen muqaalkani aad buu dareen han isoo jiitay ereyo ka mid ah baan aad isoo jiitay waan idilo wadaagi doonaa macnaheedu aanu kuma faraxsanayn in labada dhinacba dad dagaal ka dhaco dhaawac baa imanaya dhimasho ay imanaysa maxaabiis baa imanaya ilaahay kala qabojiyo hana iskarantiyo walaalnimadii dhaxtaalayna ilaahay ha u soo celiyo ilaahay baa awooda taasay laakiin waxyaabo kale oo muqaalka kaga helay baa iyaga jirta oo idilo wadaagi doono ee lagu taaglaa ahay Soomaaliti inta dambana la kaalaya inta dambana la kaalaya وريا هدي وريا هاي وريا هاي ثابنا فرح سارنا فرح سارنا فرح سارنا ساكو حلو حريو ها وحلا جاي أبا إن السويدين يسوا أما هدي له هاي أقول لهم حد كوا لقبته أو قرأ دو صبر دقيسا أرينا عكره لكن كوا كره حتى يدي صبر دقو كوا قبتين وابي دليم بقى qaar kamid waxaan arkay maxabiisa waxbadii la dhacay waxa weey maxbuuska inaan xabad lagu dhufirin inaan la diirin mid ku boogaadinayo kuwa kan laan leeyahay kaga dayda waxa weey weena ruuba distishin waa sax waaba la istiriir rag waligi bi istiriir balse waa laga yiri qurux baday qof maxbuus ah inaad ku taagtaagsato ama ku tacadido ama isagoo maxbuus ah
أصحاب الله دعوه معنا قف محبوس واتكاد أدقتي هل كان وحنو كتر يمينا إنو كلي وريان ما تعبان كرتان فرما صاري كرتان هدينينا محبوس كا هتعبانينا إيك وحوية محبوس وحي أه إلا غبته ستنها لغيره معنا ها بلوحي أذكر إلي كريسان واتكرا ديدي نونتان way hawo dadka way jiiri doona wa ma kale awood badataan ay dad kala qabataan qaybti cid qabtay midna ha noqdo baadiga sadan bah laga qabtay baadiga midka laga qabtay uu baad uu ay maxbuus ka ah ha ka magan galo macnaha sababta ay dilay wadaagi way waxa weey adiga dareen ahaan ayaa ma daawun kareen ba muqaalada bal waxa doonaya eray kaftan ah oo nin dagaalamaya oo hadana kaftamaya aad bii waad tahay Soomaa bayla daawada ninka reer Soomaaliya I'm going to go to the house. Si kastaa ay haatawa ilaa kala qaboojiyo muqaalada wixii dambe taa kasoo kordhana way dilaysaa wadaagi doona intii muqaal muqaal ku xukun doona xadiga tagaysay amaana ala dhamaati waxa la leeyahay sida iyo amaana laakiin muqaalkani oo si la garaya like ta muqaalada dhaac dhaac saa la siraraca bye bye.